halaga hortago inta aan lagu hafan waa moota ay ku saasantahay faaladeena warku waana qalinkii Xuseen Cali Nuur dagaal kale duwan ayaa dunida soo maray qaar kamid ahayna way socdaan dagaaladaasi waxa jira qaar muddo qarni ka badan socday kuwaasi waxa yihiin dagaalo hubaysan muddo kasta oo ay socdaan waa lagu kala adkaada heshiis ayaa laga gaaraa ama waa la isku meel waayaa nooc kasta oo dagaal yahay waxa loo yahay waaye araga qaabka lagu la dhaqmayo lagaga hortagayo ama lagu xalinayo waqtigan dunida waxa ka socda dagaalo caadi ah qaar kamid ah waxaase ku mataanaysan dagaalo waxyeeladoodu halis ku yihiin diinta dhaqanka dhaqaalaha dadnimada sharafta nidaamka dawladnimada waxbarashada caafimaadka iyo guud ahaanba nolosha konta sanadood ka hor dalka Mareykanka waxa uu muuqday dhibaatada dagaalkani ku hayo waxaanu shaaca ka qaaday kuna dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo uuna ka dhabeeyay dowr iyo 10 dalo oo ka mid ah dalka Mareykanka iyo Latin America ayaa todobaadkan shir ku yeeshay gobolka California waxaana ay dalalkaasi sheegeen in dagaalkaasi Mareykanku qaaday noqon waayay mid mid dhal ah oo lagu guuleysto maandooriyasha shirweynaha lagaga hadlay waxaa ka mid ah Cochrane, Obdays iyo Cannabis dalalka shirkana ka qayb galay qaar ka mid ah waxa ay talo ku soo jeediyeen in xadiga iyo dagaalka lagu hayo maandooriyasha iyo kuwa isticmaalo dabiic sanaan lagu beddelo isla mar ahaantaana la fasaxo isticmaalkooda balse xal loo yeelo dalalka Latin America dadweynaha ku nool waa 80% marka la barbardhigo dadka dunida ku nool hase ahaatee waxay soo saaraan 80% maandooriyasha dunida lagu isticmaalo waxaana ka soo gala sanadkii lacag dhan 280 bilyan oo dollar sanad kasta hawlaha maandooriyasha dadka ku dhinta waxaa lagu qiyaasaa 140,000 oo qof tiradaasina waxa ay ka badan tahay 23 sanadood dadka ku dhintay dagaalada caadiga ah ee qaaradaha kala duwan ka socda waxaa soo kordhiya muddooyinka dambe xadiga maandooriyasha kala duwan oo ay ka mid yihiin khamriga xashiishada iyo qaar kale oo dalka soo gala waxaana taa cadaynaya bilayska dagaalka kula jira inta uu qabtay dagaalkan maanta jamhuuriyadda Soomaaliland kula jirto maandooriyayaashu waxa uu xasuusinayaa dagaalkii gumaysiga Ingiriiska ku qaaday Jaadka balse aanu ku guuleysan waxaana aragnaa maanta inta Jaadka ee maandooriyuhu uu caadi u yahay xilligii gumaysigii Ingiriiska laba gaari oo kaliya ayaa Jaadka dalka keeni jiray labada mid ka mid ah waxaa la sheegaa in beddel lagu riday taliskii kacaankii Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay joojinta Jaadka hase ahaatee waxa uu ganacsigii Jaadku noqday kootaraban inta ugu badanna waxaa dalka soo gelinayay ciidamadiisa iyagoo adeegsanaya gaadiidkooda kala duwan waxaan xasuustaa muddo bil ah xilligii fayraska corona in Jaadka la joojiyay waxaan u noqday kootaraban waxaana ay bilaysku qabteen gaadiid badan waxa soo batay garabrayaasha ganacsiga maandooriyaha bilaabay Jaad qabaxa qaar ka mid ahayna xuduudda ayay ka gudbeen Jaadka uma aragno maandooriyaha saatee inagama qarsoona dhibaatada uu ku hayo qoyska dhaqanka dhaqaalaha bulshada siyaasadda iyo qarankaba marfashada iyo maqaaxiyaha lagu qaylo oo buuxdhaafa ayaa meelo badan oo masaajidaduna cidla yihiin oo aan loo kicin salaada maxaad ka filaysaa khamriga iyo maandooriyayaasha kala duwan oo dalka ku soo bata waxa haboon inaan ka hortagno inta aan lagu hafan intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur aan idinla socodsiinayaa anigoo Saabi Cabdi Goole.